waxa sheegtay in senator Fartaag uu kamid yara ka soo horjeeday madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe waxaan ogeyn Fartaag inuu taageersanaa intaan kursiga lagu soo saarin ka hor hadda markuu soo baxay kadib miyuu ka hor yimid madaxweynaha Jubaland may wuxuu diidan yahayba nidaamka systemka Axmed uu wado inuusan sharci ahayn buu arkay oo Axmed wuxuu siiyay waali hadda miyuu cadaad wixii hadda ka horreeya wuxuu islaa isbeddel dhacayo oo system fiican ay ku socotaa buulaha sidoo kale uga tan islaaha ma uu wacday siyaasigaas macnaha mowqifkiisa waa cadeey waana sababta hadda keentay inuu diido ku darashada sharci darrada marka way caddahay marka Axmed maanta naf aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn u hayo ma jiro waa tahay markaan ka gudubno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha deegaanada kale way booqdeen siba ee madaxweynaha koonfur galmudug oo booqday galmudug waa booqday buntina waa booqday hirshabeelna waa booqday gada kaliya ayuusan booqan maxay tahay sababta madaxa dowladda federaalka aysan u faragelin ama aysan u tegin gobolka gado sababtaas way iska cadahay adoo maasanta cabsi sababtaas way iska cadahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mashquulsan yahay safar inta badan uu ku maqnaa sidoo kale dib u xoreyn iyo waxba la bilaabo ku mashquulsanaa marka qof kaliya hadda laga dhisooyo madaxweyne Xasan Sheekh isaa laga rabaa inuu duulo doolo iyo garbaari inuu ka dego inuu shacabka la fariisto inuu tabashooyinkooda arko inuu ummaddaas asaa madaxweyne uu ahaa inuu mataqaanaa inuu si sax ah inuu wajahan rabaa kismaaye iyo bu'aale iyo waxaana qaabka hadda annaga ku wajahayna annaga naqaana waxaan ka bedeli kartaan waxaan ka bedeli karnaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo meeshaas ku wajahan leenahay muddana waxa waa soo wadne hadda waa noo gabagabo marka cid walba oo inay istaraatiijiyadas naga qalabda isku daydan waa la dirireynaa si hore kugu sheegay waxaan la soconaa rukow maxamed aadan rukow in gobolka gado uu dib u dhac wajahayo dhinac walba dhinac nololeed dhinac ammaan waxaa la tilmaamayaa in deegaano al-shabaab dhowr sano ka hor laga xoreeyey in haatan ay soo galeen oo xitaa canshuur ay ka qaadaan oo ay maamulaan oo ay go'doomiyeen deegaanadaas marka soo ma muuqato in deegaanadii dhowr sano ka hor Jubaland ay xoreeyday oo been asal ihaal lehen waa sababtoo ah waa gobolka ugu amniga badan Soomaaliya waxa qaraxyo ka dhacay waad aragtay gobollada Soomaaliya beledweyne iyo meel walba iyo kismaayo lagu leenaa culimadii oo shacabka naasir lagu dilay laakiin gado oo nin culimo mataqaanaa ama nin baharka lagu dhibaatay weli halkii nin odiga ahaa allah u naxariistay ee taliyihiina wasawada oo isagana arrimo siyaasadeed mataqaanaa la waxay bisa waa laakiin amnigaas gobolkiisa waxa waaye waa boqolkiiba boqol oo seef waay gado amniga ka jiro ciidamo amni Soomaa joogo waxa waaye ciidamadii waxaa joogo amniga maamulka gobolka joogo maamulka degmooyinka joogo xaafadahan amniga wax wax la isugu xiran yihiin hadda ma rabo inaan meesha ka sheego waa meedio cid alaabo cid amnigaas ma taqaanaa inay dhibaatay isku daydana gacan biraha lagu qabtaa wayna caddahay waa gobolka keliya ee ma taqaanaa aysan ku baneyn dilalka qorshaysan oo gobolka keliya aysan ku baneyn qaraxyada waxa keenayana waa amniga kismaayo aad habeen warba gacmaha lagu tuuraa ma taqaanaa saraakiish oo lagu dilay xitaa tali ku xigeenkii ma taqaanaa guutida 11aad mataqaana lagu diray mataqaana qaybta 43aad ee jubada hoose marka amniga waa saas waay dhinaca mataqaana noloshana dee abaarta guud ee Soomaaliya saameysay unbaa gobolkaas ka jirta maana wax hadda baahay oo say kaligiis ku kooban ma lahan waxa waaye waa gobol oo ugu jubo u mara oo dadkiisana iyo mataqaana hadda wax barobalayn wax dhibaato aysan qabin xuduudo badanna ay leeyihiin ganacsi sida Ethiopia iyo Kenya hadda waxaan ka hadlayna waxay tahay caqabada siyaasadeed iyo hurka lala doonayo meesha oo nidaamkii meeshii joogay inta mataqaana arbishaan lagu furo dagaal la geliyo Jubaland waa lagu wareersan yahay xaaladeeda khilaaf in muddaha jira oo dowladdii hore jiray marka hadda xalku muxuu ku jiraa arrinta Jubaland xalka Jubaland wuxuu ku jiraa in nidaamka hadda jira lala shaqeeyo maamulkii in la garab istaago in al-shabaabkaas la iska xoreeyo in bu'aala la qabto in la dhiso Jubaland loo dhan yahay in dadka la walaaleeyo oo heshiis la dhaxdhigo kaasuu ku jiraa ee kuma jiro in shaqsi garab la siiyo maalin walba in shaqsi la soo dhiso oo shaqsigaas mataqaana la garab taagnaan oo beesha caalamkana ay danteeda fiirsato xamarna ay danteeda fiirsato wax micnaha ma keeniso dowladda federaalka ah ayaa dalka mas-uulka ah Axmed waa sharci darro waqtigu waa ka dhamaaday siyaasadda arrimaha dibadda waa ka soo xirmatay tii arrimaha gudaha ka soo xirmatay waa tahay marka waxaad
سيجار مدن و هالين و هاي جبل هالكي كuchero و هاد وقتين هنخسن مركا ان لا هنغو هنغو كيلو انغواريتنا ردر او دلال ان ادنى او عرس ايمال و بي ان لي انوسفين كuchero و انا كوشه مناصا ايام بقى انا مره بقى دلال جوجل بان هاي انا درنا و نغنى مركا بحوينا هاك و لقيت عليها هاتو بكيس اسكوت دولي سكورها و قاو مدحوين شرف لو go'aan fiican buu qaatay oo hala dagaalanka argagixisada waa lagu garabsiinaya madaxu muu saaran yahay waa madaxweynihii ugu horeeyay oo xitaa noo yimid farmaajo xitaa noo iimaankii ka horeeyay noo iimaan fahmiisadiga halka kali ee Jubaland waa inuu meesha faarujiyo ninkan odiga ah oo dawladdana ay u sheegtaa inuu waqtigiisa ka dhamaaday in reer Jubaland maamul ay ku mideysan yihiin oo cadaalad ay loo dhiso in buu ee la xoreeyo oo caasimada la tago oo kismaayadan ee meelahan kale lagu gabanay laga baxo in meeshaas maamul nidaam ah oo dadka deegaanka u dhiliin in laga wada dhiso wax kale maanta oo wada oo furan ma jirtid dib u heshiisiin wax la yiraahdo xitaa warkeed hadda ma jiraba maxaa laga heshiinayaa